sunniyaha kale tusaale ahaan wax ka yar bedesho ma garanaysaa, aad xoogaa yara aad kalar ku yara darto kalarka balaagiya timaha u isticmaasho baad isticmaali doontaa, ama untiga kamana badin kartid kamana yarayn kartid moogta, saasoo kale imika markaa sunniyahana xoogaa balaagka aan ku yar kordhinay, inkastoo aanay u baahnayn haddana aan ku kordhinay. Intaas baynu usoo noqonay hadda, kadibna suun baan soo saaray qaybtan afka oo kale. Tusaale ahaan inta badan dumarku afka ayay xoogaa yara casaystaan, anigu qurux inta badan uma arko, laakiin ma garan karo waa sababta lagu jeclaaday, iyaga inoo sheegi doona kolay tole. Markaa u fiirso xoogaa adigoo aan dhaafinayn eeriyadaas, gacantaadana ma garan si degan ugu masaxaya, ayaad saa u masixi kartaa eeriyadaas. Dee marka horeba kalarkaygu gaarka ahaa, fasaanka iska ahaa, aynu yaro xoojinaynaa. Okay, imika xoogaa waxaynu u sameynay inta yarada ay dumarku iska jeclaayeen, hadday smooth tahay, hadday kalar tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waa nabad daawadayaal kusoo dhawaada kanaalka Islamic Technology. Insha allahu tacaala maanta waxaan soo qaadan doonaa muuqaalka labaad ee aynu kaga hadlano tutorialka applicationka loo yaqaano PixArt, ayaynu insha allahu tacaala kaga hadli doonaa haddii ay bahwoodli noo ogolaado. Waa muuqaalkii labaad. Muuqaalka hore haddaanad soo daawan insha allahu tacaala commentiga ugu horeeya insha allahu tacaala ka heli doontaa. Asxaabta qaaliga, insha allahu tacaala waxaanu sii wadi doonaa tutorialka applicationkan insha allahu tacaala, inagoo kusoo qaadan doona qaabka dadka loo qurxiyo, ama qaabka weliba khaasatan facebook qaabka loo qurxiyo ayaan insha allahu tacaala kusoo qaadan doonaa. Laakiin kahor intaanan applicationka aynan u gudagelin, waxaan rabaa inaan ka jawaabo dhowr su-aalood oo igu soo noqnoqday muuqaalkii muuqaalka ka horreeyey. Igu soo noqnoqday insha allahu tacaala, ayaan rabaa inaan ka jawaabo. Marka insha allahu tacaala, marka ugu horreysa waxaan tegi doonaa youtubekeena insha allahu tacaala. Youtubekeena marka muuqaalkii ka horreeyey marka aynu furno, ama muuqaalkan daawanaysa laftiisa waad ku arki kartaa commentiga ugu horeeya. Markaad saa u eegto waxaad arki doontaa halkan waxyaalo laba linki. Linkiga koowaad waxa weye linkiga telegramka ku geynaya oo meeshaad applicationka kala degayso. Linkiga labaadna waxa weye tutorialka applicationkan, waa meesha laga heli doono muuqaal kastana, way hoos ooli doontaa insha allahu tacaala. Marka waxaan u socdaa halkan, waxaan u socdaa haddii la haydhaahdo telegramka. Marka dad badan ba waxay leeyihiin applicationkii waa weyne, applicationku kiyo free insha allahu tacaala, halkaas kala degi doontaan insha allahu tacaala, boqolkiiba boqol free. Marka linkiga saasoo kale imika aan u gujino, kadibna waxa uu leeyahay halkan waan ku dhufanay tusaale ahaan always ama one smith ku dhufo, aduu telegram kugu jiro, meeshaas buu ku geyn doonaa. Kadibna wuxuu ku leeyahay telegramkaaga ma kugu furnaa? Yes baan leeyahay, waan taabanay always ama one smith kamid uma taabanay, labada option. Kadibna waxa uu si toos ii geeyey, waxa uu toosa u ii geynayaa PixArt-ga meesha uu yaalo. Marka PixArt-ga waa kanaka yaala applicationku already. Markaad download garaysanayso, halkan ma ku dhufan doontaa saddexdaa dhibcood yar ayaad ku dhufan doontaa insha allahu tacaala. Kadibna waxaad ku dhufan doontaa save to download, ayaad ku dhufan doontaa save to download. Markaa ku dhufato oo ku download garaysmo fileskaaga ama my fileskaaga ayaad ka heli doontaa. Kadibna waa install garaysan doontaa haddaad haysato Apple iyo haddaad haysato Android labadaba insha allahu tacaala, qaabkaas mid ula degi doontaa. Waxaan rajeynayaa inaad si fiican insha allahu tacaala adii fahanteen. Waxaan ku laaban doonaa insha allahu tacaala app tutorialki insha allahu tacaala iyo applicationkeeni. Okay, already waynu kusoo laabanay shaashadeeni hore. Marka insha allahu tacaala applicationka waynu furi doonaa PixArt insha allahu tacaala. Kadib markaanu applicationka waxa inoo soo kacaya, hadda waynu soo furaynaa. Okay, kadib markaanu soo furno, halkan calaamada wadarta ayaynu taaban doonaa. Calaamada wadarta markaan taabano, aniga qaabkan ayuu igu soo baxayaa. Waxa jira dhowr qaabo dadka ugu soo baxayo. Haddii marka qaabkan uu kugu soo bixi waayo muuqaalka hore hadda la socotay, waad garanaysaa qaabka uu kugu soo baxayo. Haddii aanad fahmina, waxaad raadisaa meel ay ku qoran tahay edit photo. Edit photo markay ku dhufato, waxa kuu soo bixi doona galerigaaga, halkan kaaga soo bixi doona. Aniga galerigaygii halkan iga soo baxay, sorry si fiican kuguma muuqda, rajeynaya galerigayguna muuqdaa muhiim maaha, laakiin galerigayga ay soo baxay. Marka sawirka anigu aan rabaa ayaan galerigayga ka dooranaya. Okay, sida qaabka kale galerigayga u tegi karaa, waa halka ay ku qoran tahay secondary. Intaa ku dhufto ugu sareysa halkaas, haddii aan ku dhufto u fiirso, kadibna halkan ay gallery ku qoran tahay aan ku dhufto, gallery-ga si toos ayuu ii geynayaa. Waxaan rajeynayaa si fiican u fahanteen. Marka horeba gallery-ga waa ku jirtay, laakiin qaabkaas ayaa baaritaanka kaga fiican oo gallery-ga si toos uu kuu geynayaa. Okay, hadda mid ka mid ah sawiraanta ayaan kusoo darsanayaa. Sawirkan ayaan insha allahu tacaala edit garayn doonaa. Sawirkan sida kuu muuqata waa natural face, wax make up laguma samayn, maxay heeday wax kale laguma samayn,
waa natural face-kani ama waa sidii dabiiciga ahaa, lama dhaashdhaashin, wax kale laguma samayn, make up laguma samayn. Marka waxaan rabnaa inaynu qurxino oo aynu make up ku samayno oo aynu ka dhigno face aad iyo aad u dhalaalaya oo aynu ka dhigno insha Allahu Ta'ala haddii Eebbe hawo dhalino ogolaado. Marka halkan weeyaan meesha inta badan wax laga habeeyo ama laga qurxiyo face-ka, wejiga laga qurxiyo. Meesha ay ku qoran tahay retouch, meesha retouch ay ku qoran tahay ayaa taaban doontaa. Kadibna waxaa kuu soo bixi doona optionadan hoosta yaalla ee aadka u faraha badan. Optionadaas oo dhan baa kuu soo bixi doona hoosta yaalla. Kadibna marka ugu horeysa waxaan isku dayi doonaa inaynu waxyaabaha finanka oo kale aynu ka remove karayno. Marka xaggan aynu u socon doonaa, marka ugu horeysa talaabada ugu horeysa aan qaadanay waxa weeye waxyaabaha finanka iyo kuuskuuska yara kasoo muuqda inaynu ka remove karayno. Marka insha Allahu Ta'ala waxaad samayn doontaa halkan ay ku qoran tahay, weliba halkan ay ku qoran tahay, halkan ay ku qoran tahay blemish ayaynu insha Allahu Ta'ala ku dhufan doonaa. Kadib marka halkan ku dhufano, waxa aan tegi doonaa ama aynu ku dhufan doonaa optionkan ay ku qoran tahay manualka, halkan ay ku qoran tahay inu ku dhufan doonaa optionkaas ayaa noo dooran. Kadibna waan soo zoom garaynaa, waan soo dhaweynaynaa si aynu u aragno finanka. Tusaale ahaan halkan waxoogaa yaro casaana ayaa ku yaala ama guduuda, waxoogaa yaro finana sas ba uga jari doonaa, sas ba u taaban doontaa. Hal mar mu remove garoobi ayaa sida kuu muuqata markaa saa loo taabto. Meelahan oo kale, meelahan oo kale adigu kanima badna already qaabkaas madugu remove garayn doontaa. Markaad ka remove garayso kadibna calaamada tigta ayaad hal mar taaban doontaa, ma aha laba mar, hal mar baa taaban doontaa. Marka hal mar taabato, optioniskii caadiga ahba halkan kugu soo noqonaya. Optioniskaas markay kuu soo noqdaan, optioniska barxadka bidix aynu kasoo bilowno oo aan dhammaystirno insha Allah, halkan ay ugu horeyso waxa ku qoran auto. Auto macnaheeda waxa weyaan sida automatic-ga ayuu wax uga bedelaya. Tusaale ahaan natural face-kan xoogaa buu yar naashnaashinaya, haddana auto taabano. Tusaale ahaan auto adeynu taabano imika xoogaa buu yaro wareegayaa isagaa soo habeynaya, imika xoogaa buu ka yaro bedelay, uu yaro qurxiyey oo xoogaa smooth buu ka yaro dhigay. Haddaad doonto waa iskaga tegi kartaa, haddaad ku qanci weydana waad iska cancel garayn kartaa, oo calaamada cancelka halkan ku taala taas maad ku dhufan doontaa. Tusaale ahaan saas oo kale aad u cancel garayn kartaa, discard baran doontaa. Imika waan iska cancel garaynay. Qaybta kale ku xigtaana waxa weyaan haddii aad rabto muxuu ahaayey face-ka inaad yaro weyneyso ama yaro duubnayso ama saa doontaa ka yeesho, waan ku dhufanay isagana optioniskiisa aan aragno. Optioniskiisa waxa weeyaan haddaad rabto inaad qaybta sare intaa madaxa intaasoo kale tusaale ahaan aad yaro ballaadhiso, halkan ayaad amountigana yaro riixi doontaa, xaggaas buu riixi doontaa. Imika saadan yaro riixo madaxa sare ballaadhay sida kuu muuqata, marka halkiisa horaan kusoo celinaya. Sidoo kale halka ka hooseysa haddaad taabato waa qaybta hoose, labada dhaban ayaa ama dhuubanaya ama waad arkaysaa qaabka ay noqonayso. Dhamanadu qaabka u dhaqdhaqaaqaya waa arkaysaa, taasna diyaar uma nihin. Hadda haddaad rabto inaad sidaa u dhuubto wejiga, weliba intan hoose aad saa u yaro dhuubto waa qaybta ku xigta. Qaybtaasina waa haddaad rabto inaad madaxa sare sidaa u yaro dheerayso. Allaahu musta'aan. Sidoo kale nose-ka ama sanka ayaa wax laga bedeli karaa, labiska dabinaha, welibana indhaha, iyo welibana sunniyaha ama xiribaha kolbasa u taqaano ayay wax ka bedelayaan. Marka qofkii dexiisaynaya isagaa bedeli kara, isagaa u taalaa. Laakiin anigu waan iskaga tegayaa hadda. Sidoo kale halkan ku xigta haddii la haydhaahdo wax loo yaqaana whiteness, marka xoogaa wejiga ayuu smooth ka dhigayaa, smooth xoogaa smooth ku yara darayaa. Optionkan kulito la aad looma isticmaalo sababtoo ah smooth kale oo ka fiicanaya ayaa optionada ku jira. Marka xoogaa brightness-kan kor buu usoo yara qaadayaa, si automatic wax uga yara bedelayaa. Kana isagana aad uma interesti karaynayo shakhsiyan. Waxaa kaloo ku xiga smoothkii caadiga ahaa baa ku xiga, oo wejiga in la simo oo laga dhigo mid bilaa roughness-a, bilaa turxaana. Kadibna waan taabanaynaa automatical baa inoo daaran. Marka automatical-ka marka ugu horeysa laga yaabaa inuu kaagaga horeeyo, laakiin hadda automatic-ka ku qanci weydo halkan baa taaban doonta. Erase ay ku qoran tahay, halkaas erase ay ku qoran tahay. Waxaan rajeynayaa qof walba inuu arkayo optionka xagga midiga ugu xiga ayaa taaban doontaa. Kadibna gacantaada ku tirtiri doontaa, imika haddaan gacantaada ku tirtiro naturalki buu kusoo noqon doonaa, imika smoothkii uu ka baabaay markaysa, smoothkii uu ka baabaay. Marka waxa weyaan gacantaada ayaad manualka dooran doontaa, kadibna gacantaada smoothka ayaad smoothka ka dhigi doontaa. Tusaale ahaan imika eriyadaan saa u taabtay smooth bay imika labadaas isku mid maaha, labadaas dhaban isku mid maaha, kan iyo kan isku mid maaha, sababtoo ah kani waa very smooth sida kuu muuqata.
taasus ku soo suum karayaag isku mid maaha meeshaan anigu habeeyey iyo meeshan kale meeshan rafraf bay leedahay sida ku muuqata sida awgeed waxaan ku noqonaynaa meesha dib baynu uga noqonaynaa mar kale dib ugu soo noqonaynaa waayo automaticalka ka fiicnaa automaticalku hal mar buuji oo dhan hawshaad maanta o dhan ku rafaadi lahayd isaga ayaa qabanaya marka weliba ood kordhin kartaa haddaad doonto ilaa boqolkiiba boqolba gaarsiin kartaa haddaad ku qanacsan tahay qaabku wax ka dhigay tusaale ahaan imikan oo kale boqolkiiba boqolba kusoo baxaya war marka qaar wejigu shaqo badan uma baahna smoothkaasumaad yaro jiidaysaa boqolkiiba boqol ama boqolkiiba konton baaba kugu filanba macquul in boqolkiiba soddon xataa kugu filnaadaan baa macquula marka mar walba xaaladda facka adigu aad edit garaynaysa ku xidan tahay adigu aad arkayso marka smoothkaasna isaga baan ku deysanaynaa habi baan ku ahay isaga tigtaan saaraynaa insha allah kadibna hal mar baan tigta saarayna eg laba mar maaha laba mar haddaan tigta saarna optionka o dhan baynu ka baxaynaa marka optionada isa ayna ugu muuqdaan hal mar baa tigta saaraysa markaad shaqadaada dhamaysa si aad optionada kale usii wadan karto meesha ku xigta waxaa wax loo yaqaano waa aibag ama indhahan waxoogaa weliba baalashaa sare ayuu waxoogaa yaro weyneynaya baalasha kale maaha oo baalashaa sare u yar fiirso baalashaas buu waxoogaa yaro weyneynaya aibag haddaynu taabano xoogaabu ayuu ku yaro darayaa waka wuxuu ka yara bedelay aibaga haddaad rabto inaad si yaro weynaysona qaabkaas buu noqonayaa xoogaabu soo yaro dhaadheereeyey dherarku waxoogaa kusoo yaro daray marka haddaad doonto waa iskaga darsan kartaa I don't like it anigu laakiin waad ku darsan kartaa waan ku daraynaa okay halka kuxiga waxa weyn meesha wax loo yaqaano fix halkaa ku xigtaa optionka ku xiga waxaweyn face fix waxa weyaan haddii tusaale ahaan meelaha qaarkood yaro godan yihiin ama ay runaantii yaro yihiin kuwo yaro diicsan saas ad markaa u yar taabato wuxuu soo dhawaanaya wuxuu ka dhigaya smoothku yaro kordhinaya ama wuxuu ka dhigayaa weji yaroo ma garanaysaa wuxuu ka dhigayaa kuusan oo baabaca magaratay wuxuu ka dhigayaa ma garatay fari smootha kaasna waad samayn kartaa anigu waan iska tigaraynayaa wejigan uma baahna shaqadaas ka kuxiga waxa loo yaqaanaa light ugu dambeyntanu qaban doonaa kaa lightka kuxiga sababtoo a isagoo iftiinka ayuu wax ka yaro bedelayaa waxoogaa dhinac inay laambada ku ahayso kale ayuu ka dhigayaa sidoo kale waxa loo yaqaana skin toyn ayaa kuxiga skin toynku waxa weeyaan kalarka wejiga tusaale ahaan haddaan rabo inaan caddaan doorto caddaan siyayda halkaas baan dooranayaa skin toynka qaabka uu noqonaya oo arkaysaa weliba automatic aan iska doorto halkan hoostan automatic weliba ka dooranaya halkaas ayaan automatic ka dooranaya u fiirso skin toynka marka weliba caddaanka aad daartay optionka caddaanka imika saaranahay sidoo kale waa automatic haye aynu ka nimaadno aynu tagno mid ka mida blackyadan aanu iska tagno blackka aan iska doorto mid ka mida kaas ka doortaba qaabka ay noqotay maarkaysaa xabad afrikaan oo isasoo xoogaa isasoo ya dhaashdhaashisa bay noqonaysaa kalaraanta kale waa wada eegi kartaa dhammaantood qaar baa tufaax xataa ku eegeysiinaya marka adiga kugu xidhan tahay kalarka aa rabto imika boqolkiiba boqol baynu ku dhignay waynu dhimi karnaa xoogaa kalarkaas xoogaa gududku ku yaro jiro waa ka dhigi kartaa boqolkiiba koob iyo soddon weeyaan hadda haddaad habi ku tahay waad iska tigarayn kartaa aniga already optionkan waan iskaga wada noqonayaa waxba kalarka ka bedeli maayo kalarka saama interesti gareeyo sidoo kale hayrka ama indha ama muxuuahay timaha timaha ayaad insha allahu tacaala ayad ka dhigi karto adoonta kalarka adigoo aa rabto weliba timahaagu markay balaag yihiin kalaraan fara badan ma qaataan waayo kalarka balaaga marka kalarada qaarkood baa bedela marka kalaradaas khaaska ee bedela haddaad isticmaali karto waxaa jira qaacidooyin lagu dhigan jiray chemistry-ga oo yacni bedeli jiray kalarka kalaraanta qaabka isku qaadqaataan iyo waxyaabaha lamidkaana waad google garayn kartaa waad baadhi kartaa laakiin inta badan haday timuhu aanay brown ahayn ama timaha inta badan caddaanka aanay ahayn wax badan inaad ka bedeshaa way iska adag tahay waxaan rajeynaya inaad si fiican aad insha allahu tacaala aad ii fahantiin ereyga aan ka hadlayo ama waxaan ka hadlayo marka halkan waxaan dooranaa heerka optionka heer kalarka ayaan dooranaynaa automatic ay noo dooran waxa uu ka dhigay waxoogaa yaro blue ka yaro dhigay sidaa awgeed waan iska masaxayaa halkan ereska ku dhufanayaa eres baan ku dhufan doonaa eres markaa ku dhufto kadibna gacanteeda ula tegayaa weliba ereska mar kale aan taabto sayska halkan ay ku qoranta hardnesska ayaan yaraynayaa sidoo kale sayskan yaro kordhinayaa sidoo kale optionadan halkan soo taagtaagan optionadan haddaad rabto inaad iska fadhiisiiso kalarkii aad marka hore ku doornaa unbaad mar kale taabanaysaa wakaas markaa u fiirso waxaan iska masaxayaa ii sheegeen kalarkii ay igu keentay
markaan outpath-ka dooranay in dhamaantiis ka masix doona waxa la wixii timaa iyo area-das u taabtay oo dhanba in ka masaxayna aan already hadda waan ka masaxay kadibna waxaan dooranayaa black black-ga saxda black-ga saxdi wakaas color-aanta marka la eego waka black-ga saxda halkan color aan fara badan baa ku teetan hadda saa wada eegto way fara badan yihiin randi color-ka doonta dooran kartaa laakiin aniga hadda black ayaan diyaar u ahay black marka taabto kadibna automatic-kan taabanaya u fiirso automatic-ka aanu ka jeclahay oo sidaas la hawshay ugu qabanaya kadibna timiyaha cadaanka iyo xogaha yara lahaa waxa uu ka baabiyay 100% buu ka dhigay black haddaa rabto inaad yara kordhisana halkan aad ka kordhin kartaa saturation-ka iyo amount-ka sidoo kale halkana waa laga kordhiyaa haddaad runaantii mar kale aad manual-ka haddaad taabato qaybtan ayaad ka kordhisan kartaa inkastoo 100% halkan uu yahay cafwan halkana baad ka kordhin kartaa imika saturation-ka iyo amount-ka umbaad ka yarayn kartaa colorka timaha ama aad ka badin kartaa mar kale option kan baynu isticmaali doonaa wax kale inuu uga faa'iideysan doonaa insha allah haddii eebaha wadalino ogolaado marka hadda hal mar baan tig saaraynaa waan kusoo noqonaynaa optionkan hal mar baan halkan tig saaraynaa u fiirso halkaasayn taabanaynaa halkaas baan taabanaynaa hal mar ma taabanaynaa maaha laba jeer markasta iska ilaali inaad laba jeer taabato hal mar un taabo kadibna waan kusoo noqonaynaa mar labaad color heerkan kusoo noqonaynaa welibana sidii markii oo kale automatic ay noo doornaa waka meeshii haddana naga kharibay mar kale waan iska masaxayaa haddana u fiirso waan iska masaxayaa waaniga iska masaxay hadda si fiican baa iskaga masaxay sidoo kale welibana intaana weliba iska masaxin haddaad rabto sunniyaha oo kale tusaale ahaan inaad wax ka yara bedesho ma garanaysaa aad xoogaa yara aad kalarku yara darto kalarka balaag iyo timaha u isticmaasho baad u isticmaali doontaa amountiga kamana badin kartid kamana yarayn kartid moogta saasoo kale imika wakaa sunniyahana waxoogaa balaagka aan ku yar kordhinay inkastoo aanay u baahnayn haddana aan ku kordhinay intaas baynu usoo noqonay hadda sidoo kale mar kale inu isticmaali doono optionkan kalarka sunniyaho keliya un isticmaali mayno wax kale inuu isticmaali doonaa mar kale aynu kusoo noqonnaa haddana automatic baa inoo doormay haddana aan iska masaxaynaa waa iska hawl badan yahay runaantii waa iska dul qaadanaynaa okay hadda waxaan dooran doonaa insha allah marka si fiican iskaga masaxno waxaan dooran doonaa kalar ka mida kalaraantan casaanka ama reerka ayaan dooran doonaa kadib markaan reerka aan doorto kadibna halkan manualkan taaban doonaa manualka markaan taabto halkan hardness-ka ay ku qoran tahay ugu hooseysan saa u riixaya u fiirso meeshaan riixayo kadibna markaan halkaa doorto sayskana haddaan doono tedigaas aan ku dayin karaa ama waan yarayn karaa kadibna kalarka ayaan taaban doonaa waxaase meesha ka dhaqaaqi doona kadibna suun baan soo saaraya qaybtan afka oo kale tusaale ahaan inta badan dumarku afka ayay xoogaa yara casaystaan anigu qurux inta badan uma arko laakiin ma garan karo waa sababta lagu jeclaaday iyaga inoo sheegi doona kolleytoole markaa u fiirso xoogaa adigoo aan dhaafinayn eeriyadaas gacantaadana ma garan si degan ugu masaxaya ayaad saa u masixi kartaa eeriyadaas dee marka horeba kalarkeygu gaarka ahaa casaanka iska ahaa ayuu baynu yaro xoojinaynaa okay iminka xoogaa waxaynu u samaynay inta yarada ay dumarku iska jeclaayeen hadday smooth tahay hadday kalar tahay hadday tahay afko la caseeyo markaa iminka aad bay marka hore ma garanaysaa kalarkan uu attractive uga yahay ama sawirkan uu uga fiican yahay markii hore marka la yidhahdo quality-giisa wax walba marka kalarkani sawirkani waad arkaysaa qabankeedu waa very smooth wax kasta waynu hagaajinay weli hadda waan sii naashnaashin karnaa hal mar baynu tigta saaraynaa oon iskaga baxaynaa bartan si aynu uga baxno heerka aynu hal mar tig saaraynaa hadda heerkii waan ka dhammaanay qayb optionka kale ku xiga waxa weyaan detail wax loo yaqaano detailku waxa weyaan in xoogaa uu yaro kala caddeeyo kalaraanta iyo meelaha iska soo gelayaan oo ma garanaysaa haddaad xoogaa qaladaada yaro samaysay iminka detailkaasi xoogaa buu automatic buu ayuu as inta badan u diyaarsan yahay maaha shay manuala kadibna waxaa taaban doontaa halkaa calaamada tigta hal mar taaban doontaa waxaa rajeynayaa hadda dee wax shaqo dhitin oo badan oo harsan ma jiro laakiin optionada inoo harsan baan rabaa inaan ku tuso insha allah ujeedkaygu waxa weyaan optionada inoo harsan inaan ku tuso uun optionada inoo harsan waxaa kamid a waxaa loo yaqaano a color haddaad rabto tusaale ahaan indhaha inaan blue ka dhigno indhaheedan inaan blue tusaale ahaan ka dhigno a colorkaynu taaban doonaa a colorka haddaynu taabano u fiirso kadibna way soo dhow intuu indhuhu soo dhowaadaan ayay kalar doore ku leeyihiin ama kalaraantan dooro hoosta yaalla afwan aynu mar labaad iska kansal garayno a colorka aynu dib u doorano u fiirso
wuxuu ku leeyihiin eeg ama color iskan dooro bay ku leeyihiin halkan yaala, ama color iskan mid ka mid ah dooro, ama indhahan hoosta yaala dooro. Marka indhaha hoosta yaala inuu dooran doonaa indhaha blue-ga mid ka mid ah iska dooran doonaa, blue-ga tusaale ahaan iska doorano. Xoogaa blue-gana inuu saa u yara badino, adaynu badino hadaynu yareyno xagga sare ka fiirso. Marka blue khaas aynu ka dhignay, kadibna tigtaynu hal mar saaraynaa xoogaa indha blue-ga xoogaa yara labay soo yara noqotay. Kadibna meesha ay ku qoran tahay white teeth white-ka ay ku qoran tahay meelka cadayntu halkaas hadaad ku dhufato, inuga tusaale ahaan haddii afka kale hayn lahayd ama ay dhoola cadayn lahayd, smiling haddii ay sameyn lahayd, ilkaheyga south white kale u cadaan lahayn, ama mani wala marba qaabka inagu aynu rabno. Marka optionadaas kuwa horun buu kala sameyn yahay. Waxaa kaloo isagana aan ku darayaa ugu dambeynta labada option. Marka optionka kale ay ku qoran tahay reshape ay ku qoran tahay waxa weyn, tusaale ahaan haddii eriyadana ee dhabankaasi uu tusaale ahaan uu dhabanka kale tusaale ahaan uu ka weyn yahay, tusaale ahaan dhabankani uu dhabankan ka weyn yahay, ayaynu ku yarayn karnaa ama kaasaynu soo kuusi karnaa oo soo weyneyn karnaa ama kanaynu ku yarayn karnaa. Marka optionadana la isticmaalaa iyadana waxaan rajeynayaa kaasna inaad isticmaali karto. Optionka kale ku xigaana waxa weyn ayrad ama indhaha in la caseeyo, ma garatay dadka qaarkood ba ma garanaysaa, I don't know ujeedka ay ka leeyihiin, laakiin indhaha cas ayay jecel yihiin, ma garanaya ujeedka ay ka leeyihiin. Marka waxa weyn optioniskan sida loo wada isticmaalaa dhammaantood waynu wada aragnay. Sidoo kale waxaynu si practical aynu ugu qabanay oo aynu ku qurxinay facekan, aynu si fiican ugu qurxinay, timahaynu balaa ka dhignay, wejigii naturalka ahaaye, xoqxoqa lahaa ama rifrifka lahaa ayaynu ka dhignay mid rafnasa oo bilaa raf oo very smooth ayaynu ka dhignay, mid runaanti quality-giisu aad u yar fiican yahay baynu ka dhignay. Kadib waynu dhammaystirnay. Marka mar haddaynu dhammaystirnay, tiktas aynu saaraynaa. Mar haddaynu tiktas saarana waynu ka baxaynaa dhammaan optionskii retouch iyo optionadan hoosta yaala iyo waxaan ku muuqan maayaan u fiirso hadda. Kadibna waxaanu tagnay optioniskii faraha badnaa ee caadiga ahaa. Marka kuwana casharada dambe insha Allahu tacala ayaan kusoo qaadan doonaa, sida dharka loo qurxiyo, sida background-ka buller loo geliyo, sidii muxuu ahaa efektiyo fiican loo geliyo, sida welibana cafwin aan ku noqdo retouch. Waxaan rabay hal option ayaa nooga maqan retouch. Markaan tagno halkan lightska markaan ku hadlayno efektiyadan ku xusuustay lightingkaas, relight-ka meesha ku qoran tahay, haddaynu taabano waxbaynu arki doonaa, waxaanu arki doonaa tiyo kalarku tusaale ahaan dhinac u badan yahay, imika tusaale ahaan centerka u saaran yahay, halkaas centerka waxaa saaran dotkaas waxa kuleeda dhinac u riix, tusaale ahaan dhankaas inuu riixayaa, dhankaas waxa uu noqday xoogaa inuu hadhyaro saaraya, dhankana inuu caadi yahay. Tusaale ahaan qof kamarad caadiya lagu qabtay oo dhinacaana laambadu ka hayso, dhinacaasina ayuu noqonayaa. Marka sawir caadiya oo aan laga dareemi karin, ma garanaysaa in kamarad HD lagu qaaday un la moodo oo aan laga dareemi karin lasoo naashnaashiyey, oo garanaysaa qof professionali uu helay oo kale ayuu noqonayaa. Waxaan rajeynayaa inaad si fiican u fahanteen insha Allahu tacaala. Marka optionada kale iyo casharada dambe insha Allahu tacaala waxaan kusoo qaadan doonaa kuwo kale oo ka xiisa badan insha Allahu tacaala. Application-kan keliya laguma qurxiyo bini-aadamka, laakiin waxaa lagu sameeyaa stikarada, waxaa lagu sameeyaa stikarada inuu Pixel Lab-ka ku qoomanay dhammaantood insha Allahu tacaala, iyo kuwo kale oo ka fiican oo walba extra iyo waxyaabaha kaga fiican insha Allahu tacaala ayaan idin tusi doonaa haddii eebba hoodel inoo ogolaado. Laakiin casharadan waxaynu ku qaadan doonaa dhowrkan cashar insha Allahu tacaala, qaabka background-ka loo xidho iyo qaabka efektiyo fiican loogu sameeyo, qaabka kalarka looga bedelo, qaabka qofka meel looga qaado, meel kale loo geeyo, waxyaabahaasoo dhan baynu baran doonaa insha Allahu tacaala casharada soo socda. Sida awgeed imika waynu iska tigaraynaynaa, waynu ka baxaynaa optionkan. Kadibna haddii aad rabto inaad safe garayso, halkan waa ku dhufan kartaa, halkan waa ku dhufan kartaa. Okay, halkan haddaad ku dhufato waa tan aan ku horeeye. Haddii aad ku dhufato u fiirso, wuxuu ku leeyahay ma waxaad rabtaa inaad optionada u safe garay SVG waa sawir, kana waa SVG waa sawir, sawir ahaan u safe garaysato, kana ma inaad PDF ka dhigato. Marka inta way ku banaan tahay, imika waxani waa lacag bay ahayd. Imika haddaanad application-kan haddaanad kala degin, bartaan ku leenahay Telegram-ka waxaan o dhan lacag bay kugu noqon doonaan, oo message qaabka uma safe garaysan kartid ama optionadan kama dhigan kartid. Marka way kugu adkaan doontaa. Marka already kaa doonto ayaa dooran kartaa, oo imika SVG baan dooran karaa. Labadanba galerigay tegayaan, labadanba galerigay tegayaan, maxay JPG iyo BNG iyo weliba PDF-kuna waxa uu tegaya documents-ka telefoonkaaga. Marka haddaad u safe garaysan, waanad u safe garaysan kartaa, sidoo kalena waxaa tegi kartaa optionkana, waa tegi kartaa optionkaas, waa tegi kartaa already optionka, waa tegi kartaa optionka. Haddii aad tagto wuxuu ku leeyahay ma waxaa rabtaa Pixartiga, haddaad account ku leedahay ku share garayn kartaa, sidoo kale galeriga Pinterest haddaad leedahay, Instagram-kaaga, Facebook-kaaga, WhatsApp-kaaga, more baa ku safe garayn kartaa. Laakiin galerigeena ayaynu inagu hadda ku safe garaysan doonaa, galerigeena inu tegi doonaa.
galeriga hadana ku dhufto imka si toos ah galeriga uu already waa ku safe gareysan yahay. Waxaan rajaynayaa inaad si fiican insha allahu tacala ay fahanteen tan intayna ku kulmi doonaa casharkan oo kale lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.